سكول كباسي توترس يكوية لحافظة إدمنتون مقالة لندن أي مناسبة بلاران أو شهادوين لغو قدون سيناي أردي وحكبرتي سكول كاسي أي لغو قبتي قدها أقل كبارلمانكا يودن كان إنجريسكا حفلة داسي أي وحا لغو مرتقاضي مدح آدو فربادان أو كاترسان ودن كان إنجريسكا يو ولي بسري سفير كصوماليا أفر يودن كان إنجريسكا مدن عبد الله محمد علي سنبلولشي حفلة داسي أي مركة هوري هذا الكوحة فري أساسها سكول كا بيستي توترس Dr. Nazir Ahmed. First of all, I will pay thanks to respected Loda Madhavrodram, whose continuous support has encouraged best tutors to such an extent that we achieved 4 distinguished world records in education, along with many other achievements like our student did GCSE mathematics A grade in year 2, just in the age of 7. Normally GCSE is done in the age of 16. waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay safiirka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalulshe waxa uu na sheegay in ay aad ugu mahadsan yihiin dadkii xafladan sameeyay iyo intii soo qaban qaabisay iyo waliba ardaydan waalidiintii dhashay ee intan u soo rafaaday isla markaana heerkan soo gaarsiisay waxa uu na sheegay dhalinyaradan in ay noqon doonaan kuwa berri mustaqbalka wax ka noqon doona waddankoodii Soomaaliya isla markaana wax u tari doona dhinaca kale waxa uu sheegay inuu fariintan gaarsiin doono dowladda Soomaaliya ee uu halkan wakiilka uga yahay runtii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan goojob ka noqdo munaasabaddan lagu abaalmarinayay arday fara badan oo wax ku baratay waddanka Ingiriiska Best Tutors College oo runtii ay qayb weyn ka ahaayeen arday Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan idiin hambalyeeyo iyadoo Soomaalida lagu tilmaamo bulshooyinka dhowaantan timid waddankan Ingiriiska muddana lagu dhilili jiray dadka Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed in heerarkooda waxbarasho aad u liito aad ayaan ugu faraxsanahay maantay inaad ka mid noqotaan kuwooda gradeka ugu sarreeya keenay Best Tutor College-ka hambalyo waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa waalidiinta runtii dadaalka faraha badan iyo maalgelintii waqtiga geliyay caruurtan oo runtii magacii Soomaaliyeed within the UK ama gudaha Ingiriiska runtii kor ugu qaaday waxaan rajaynayaa tomorrow inaad noqotaan leaderska ama hoggaamiyasha mustaqbalka dadaalkiina sii wada insha Allah waddankeena hadda duruufiisa waa la socotaan waxa dib u dhaca iyo furfurka iyo mashaakilka noogu wacana waxay tahay ignorance ama jaahilnimada iyo fakhriga haddii aan jahliga aan ka baxnana ilaahay idinkiis fakhriga waan ka baxaynaa dhulka iyaga waxa ku jira ayaa ilaahay noo macayn doona idinka ayaan rajaynayaa inaad noo soo saartaan with your education sidoo kale waalidiintii dhashay caruurtaasi iyo macallimiintii iskuulka ayaa hadal kooban halkaasi ka jeediyay waxaan leeyahay horta horumar oo dhan wuxuu ka yimaadaa waa guriga gurigana waxa waaye aasaasku waa hooyo hooyo waxaysan sameyn horta meher galaan marka inkastoo annaga aabayaasha aan nahay waxooga aan kaalmo aan diyaar nahay haddana waxaan aaminsanahay aniga shaqsiyan aan aaminsanahay horumar kastoo la gaaray waxa asal waa hooyo marka insha allah waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu hooyooyinka noo xifdiyo meeshan maanta la iskugu yimid oo caruurteeda rewardka lagu siinayo aad iyo aad ugu faraxsannahay waxaan ka shaqeeyaa meesha la yiraahdo Best Tutor caruurteeda waxbay ka barataa maasha allah caruurteeda si fiican ayay uga faa'iideysteen sidina ay sheegay juhdi iyo efforts badan ayaa la geliyay maantana GCSE oo lagu sameeyo 11 years ayuu ku sameeyay year 4 marka waa maasha Allah waa achievement aad u weyn kaleena isaga waxaan rajaynayaa waalidinta Soomaalida ee ku nool London in ay ilmahooda ay geeyaan tuition school state waxba lagama barto wana ogtihiin ciyaalku waxay u baahan yihiin in waalidinta ay gacanta ku qabtaan si ay u gaaraan heer sare oo ku saabsan xagga educationka magacay waxaan waa Khalid Omar and year 7 aku jira and GCSE ye maths wa hashmaya in year 3 and a akana and wa farahsanaha and alhamdulillah wa dadala and واكف راح سنها وحاسو كان السلام عليكم my name is Nabil Mohamed Noor yeah, I done GCSEs in year 5 yeah, A and Kana so I am واكف راح سنها هاي نتيجة English
And I am extremely honored to get an award from Dr. Nazir. Thank you. Waxaan halkaan isku nimid maanta ilmaheena Masha Allah oo ku baasay A star iyo wixii ka badan. Masha Allah oo hadana ilmaha daada ugu yar yar. Iskuulkan waa iskuul Masha Allah ah. Waa iskuul si fiican loo caawiyo ilmaha Soomaaliyeed. Marka waxaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool London u jeedinaya cunugii lagu dadaalo Masha Allah ilmaha London iyo maxay tiraahdaa ilmaha magaciisa ayay kulli la tartamayaan. Yusuf Garabey, Televisionka Qaranka Soomaaliyeed, London.